assalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennan duhur ee bandhigga TV-ga Daniele. Qodobada aad maanta barnaamijkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax gordhoweed ka dhacay bar control oo laga xukumo amba laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ku taalla isguuska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan, qaraxaasi ku saabsan ayaad maanta barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale, warar aynu ku helayno baydhabo waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay dab ka kacay guri uu yaalla shidaal ay u geeriyoodeen aabe iyo laba caruur oo dhalay. Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaane waraysi gaar ah ayaa waxa uu siiyey mas-uul ka tirsan nabadoonnada Soomaaliya TV-ga Daniele. Wuxuu uga hadlay waraysigaasi, isagana barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, waxaad maanta barnaamijkeenna ku daawan doontaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan qorshe lagu qabanayo doorasho ka dhici doonta magaalada Kismaayo, taasoo ay sheegeen inay ku soo dooran doonaan xil ka bannaan golaha shacabka Soomaaliya, taasi uu ka geeriyooday xildhibaan 23-kii Maarso lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyadana barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaad ku maqli doontaan amba ku daawan doontaan barnaamijkeenna maanta. Waa 8-da bisha 1 ee sanadda 2020. Barnaamijku waxaa idinsoo saaray anigoo ah Cabdiqaadir Carab Cumar, halkana idin kala socodsiin doona waa mar kale iyo bandhigga TV-ga Daniele. IBS Bank waxa uu ku soo kordhiyay adeega Mastercard 3D Secure Code. Adeegan waxa uu Mastercard-kaaga ka ilaalinayaa inuu qof kale kula isticmaalo. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa Mastercard 3D Secure Code? Marka aad ka dukaamaysanayso internetka ee aad doorato waxa aad doonaysaa inaad gadato, waxaa laguga hagi doonaa qaybta lacag bixinta, halkaas oo aad gelin doonto macluumaadka Mastercard-kaaga si loo hubiyo cidda isticmaalaysa kaadhka inuu yahay qofkii lahaa iyo in kale. IBS Bank waxa uu nambarka ku diiwaangashan xisaabtaada bangiga ku soo diri doonaa nambar sireed OTP. Nambar sireedkaas ayaad gelin doontaa. Haddii uu yahay nambar sireed ka mid sacan, waa lagu fasaxayaa inaad sii wadato dukaamaysigaaga, balse haddii uu yahay nambar sireedka aad gelisay mid khaldanna, waa lagaa joojin doonaa dukaamaysiga waana laga laaban doonaa dalabkaaga. Fariin ku socota macaamiisha IBS Bank: fadlan macaamiil iska hubi nambarka ku diiwaangashan xisaabta kaaga furan IBS Bank. bilaanay abaahyo bastee baan ahayo bariifiyo malahan bilow ilaa iyo dhammaad jirkeygii sibuu u bukaa oo inaan boqolo bartaayo baariis baxnaano u tagaan bariba doonayaa baryaha dad goobi jirtay barjoogu wanaagsan bukaanada lagu dabibaadoo balad kala tegayna oo banaadirtaada jooga baahidaada caafimaad kaga boganaysaa bilanow baxoo hadda gaar cisbitaalka muqdisho memorial maanta baad bogsoo tide baariistiiba ka baaqdaya bilanay balsifee oo warka iiba bayaani doctoro ku baxanaanay daawaad ku bogsato qalab baaris kugu fiican dhaqaatiir badankooda baaris biljam bartaqiis laga keenay baa muqdisho kugu diyaaro baxoo hadda gaar neerfahaad ka bogootay aad ka bogsootay hadeerbe beerkay laaya neerfaha basee baan ka ahaa oo sariirta baryay jiifay hadda baan booqanayaa bilanay tagayaa muqdisho memorial hospital bilanow abowe bal ii waran bilicdaada maanta indhaha ubogaye bilxaqiiq bilanay been maaheen hadalkaagu barti aan u boqolay haddaan wax kaaga bidhaasho dhaqaatiro barmooso oo dhammaantood birmaa bahalka kuugu diyaaroo mashiinaaba dhex buuxa lagu baaro bukaanka neerfihii aan ka bukooday waa anigaan ka bogsooday bilanay ka bogsooday oo waan ka booday barigan haddaba bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaa lagu wargelinayaa in isbitaalka guud muqdisho memorial hospital uu kusoo guuray qaybta aad ku ogadeen oo ah agagaarka ex hotel amira iminkana waxa uu soo guuray nambarka dambe hotel shamow wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriirtaan tirsiyada lambaradooda kale ah eber 6 5 5 2 1 2 amaba eber 6 9 9 2 2 7 7 7 9 haddaba bulshada bulanteena waa inaan hore u beegsanaa isbitaalka guud muqdisho memorial hospital. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax saaki ka dhacay bar control oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo baarlamaanka oo ku taalla isguuska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qasaare ayaa ka dhashay daawasho wanaagsan. Alhamdulillah.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال هل كان واجوجك سيد كي مجال هذا مقدسه وحكد عي قرحه جن كاسيو الله أديك سيد جاري وحياه بها قرحه لجوس وبوحي إن لمشهد أيها الشيعي إن أي جاري سؤال يشون فضل أو إنه أنت هسيك بدي هاي إن ورك لجيه ليو ملاك للدوان عسبي تلا دنا وحى الشيعي إن دعوة ترى دعوة سيو كرديسو قرحه أي سيد هور إن كوكو الشيعي إن وحى وكر الشيعي جاري وحياه بها قرحه لجوس وبوحي أو لجوك قرحه إلا إن كهرب أو كنترول كاسيوجك سيد كي مجال هذا مقدسه مامل كجبل كبرادر أي واحد أوفى فاهين كبحيي قصارها جود إيه كذا شيء قرح ما أنت كذا عي بر كنترول أو لقى إلى اليوم مدح تويدا سوماليا تاسي أو كت الله إزجوز كسيد كأم جرذ مقدشو أفاين كمامل كجبل كبرادر صالح عمر حسن أي واحد أو شيء إن جارق وها مثل جسوا رجيي وحيا بها قرحة بل سأو سنهين مثل جسوا بحيي waxa uu sheegay in xilliga gaariga uu qarxayay uu ku jiray safka baarista iyo hubinta gaadiidka kuwaas oo gudaha u galaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo dhinaca baarlamaanka runtii maanta abaaro 9kii iyo daqiiqado subaxnimo halkaan aanu joogno ee ah degbontiga laga ilaaliya degbontiga kale ee sayidka oo udub dhaxaad u ah degbontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay oo ku qarxay iyadoo ay halkaan ay joogeen ee gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd markaa xilli ay dadyooga kala dubanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajeynaynaa inay caafimaad degdeg ah helaan tirada inta dhimatay hadda la hayo waa ilaa iyo 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshan ku beegsanayeen waa waxay ahayn dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacab iyo qof kale intaba marka waxaan rajeynaynaa in shacabkay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee banaystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed soo siiyaan qof kasta oo Soomaaliyana waxa aanu goobaabeynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama cadeynin baaritaan ayaa socda sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhajiyeena waxay tahay runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay dhulkii waxba mausan gaarin gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxiraa waxaa caadaa in markii uu qarxo dhulkii wax gaaro saameyntiisuna intaana uu kusii ballaado marka saameyntu uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen laamaha ammaankan waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray balse uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyey aad ay umaysaa si kooban khasaaraha shacabkii soo gaaray waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood inta dhaawacana waa ilaa 6 qofood sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi ayaga oo sheegay in ay khasaaro ku gaarsiiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya sidoo kalena ay halkaas ka geysteen burbur hantiyadeed qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa qarxii ugu horreeyay ee ka dhaca sanadkan cusub ee 2020 magaalada caasimadda ah ee Muqdisho imikana baydhabo wararka baydhabo naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe uu dabka kacay guri ku yaala magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay wararka imaanay magaalada baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in aabe iyo laba caruur ah u dhalay u gariyoodeen dabka kacay guri ku yaala magaaladaasi baydhabo dabkan oo geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa waxa uu xalay ka dhacay guri ku yaala xaafadda howlwadaag ee magaalada baydhabo gaar ahaan ayagaarka xaafadda onkod ee magaaladaasi baydhabo dabkan ayaa waxa la sheegay inuu ku dhashay shidaal yaalay guriga waxaana uu sababay geerida nin lagu magacaabi jiray sheekh cumar iyo laba caruur ah uu asagu dhalay wararka kale ee dheeraadka ayaa waxa ay sheegayaan in aysan jirin xilliga uu guriga dabka qabsaday cid u gurmatay taas oo keentay dhimashada aabbaha iyo labadiisa caruurta ahayd wiilasha sheekh cumar ee ku geeriyooday dabkaasi ayaa mid ka mid a waxa uu ahaa arday
سند كان كقلن جبيه جامعة جنانة فرع إذا مقالة بيدبو كلية الشريعة ده سيدو كرنا وكمد أها معلمين تأوق عنسن مقالة بيدبو إلى يهدد مجران مسؤولين كترسن مملكة دقمة بيدبو أو كهذلي دبكة قصارها لمشو يه متك هنتيادد أو جستي حالي كده أي جروك يلا بيدبو وحنا ساكي سعودي جرمت لو سمعنا يه دتك كله أكو خري جريجا شيخ عمر isla wararkii magaalada muqdisho ay ku jirnaa ee gudiga doorashooyinka madaxbanaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in doorasho ay ka qabsoomi doonto 12 bishan magaalada Kismaayo ee xarunta ee gobolka Jubbada Hoose taasii oo ku aadan inay ku doortaan xilka banaann golaha shacabka Soomaaliya gudiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dhawaan dhacayso doorashada kursi ka banaann golaha shacabka uu ka gariyooday xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya doorashada kursigan oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo ayaa gudiga waxa ay sheegeen in uu baneeyay ex xildhibaan Saqar Ibrahim Abdullah oo ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 23kii bishii Maarso ee sanadkii 2019 isaga oo sidoo kale ahaa wasiir ku xigeenkii wasaaradda gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in doorashada kursigan ka banaann golaha shacabka ay magaalada Kismaayo ka dhacayso 12ka bishan isla markaana looga baahan yahay ergada wax soo dooranaysa in ay diyaar garoobaan dhanka kale hadii aynu eegnaa mid ka mid ah nabadoonada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xalay wareysi gaar ah CCTV ga daneele wuxuuna qadka telefoonka si toos ah ugu waramay asagoo jooga magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Sheekh Cali Kalaay asagoo ka waramay arrimo fara badan oo quseeya doorashooyinka galmudug waa kan wareysi arrimahaasi ku saabsan wadayaasha qiimaha qaylo waxaad ku soo dhawaataan TV-ga Daniel oo maanta wareysi toos ah kula leh magaalada Dhuusamareeb asoo ku sugan Colonel Maxamed Guure Xareed Colonel waxaad ku soo dhawaataan marka ugu horeysa TV-ga Daniel adigoo mahadsan Colonel marka ugu horeysa maadaama in mudaha ku sugnayd galmudug magaalada Dhuusamareeb iyo eradeeda waxaad war ma naga sii kartaa xaaladda guud ee shirka galmudug halka uu marayo xilliga xilliga hadda uu marayo waxa waye xilligu xaqay raalaha ka dhigo hadda sidii hore waa dhaanta marka waxaa loo soo jeestay tababar in loo tababarsho doorashada in loo tababarsho ay hadda maraysa maanta hadee maanta marayso waxaa leeyahay warar hoose oo waxaa jira qaraafyo hoose oo jufooyinka hoose ka dhaxeeya jiro bal arinta maxamed nooga bayaani kartaa bal sidee wax u jiraan kursigaas horta waxa waye marka uu horeeyo hadii wax la qaybsado oo umada ay wax qaybsato oo dadka deegaanka deega oo ay wax qaybsadaan anaga deelaha waxa lagu soo aaday saddex kursi oo Amar Maxamed niman la ilaa ku soo aaday ay ka badina waxaana soo gaartay niman Cabar Maxamed ka mid oo kursigii mid aja kursigii ka mid ah inay siiyeen niman la yidhaahdo Karola Galbeed ay Karola Galbeed marka waxa waye muusayn la dhasheen balse hadii waa siyaasiyo waxay ku fiicnaan in dadka la weydiiyo oo la yiraahdo saan nimankaas waxaan siinaa waxaan ka yeelnaa in la yisraayo tolka la weydiiyay yahay waana wanaag kuma laha in nin inta la ordo oo yiraahdo Karola Galbeedan siiyey taas wax shaqaynaya maa Colonel macnaha yaa bixiyay ragga aad eeradeenayso ay bixiyeen ma noo carbaabi kartaa adigoo maanta waxaa nin la yiraahdo Jacfar ayaa bixiyay iyo nin la yiraahdo muxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Qayare ayagu ma nabadoonada ayaa xilliga nabadoonada ayaa lagu jiraa ma xilligan maxaa xilibaan iyo siyaasi keenay inuu soo farageliyo arinta odayaasha waxa waye ayaga sidoodaba hadii ilaahay karaan noqdo jeedkoodu waxa waye inay ra'iisul wasaaraha ay wajiga ka samaystaan saa la socoto daaraha jufadiisa ama dadkiisa saddex xildhibaan ay saddex ay ku leeyihiin
هدي مرس لليه معناها باش جود ترى لبيه طبنا يلاه ذا محاكم بدن لوسي لا يا كرلا محاكم بدن لوسي لا يا إذنك كلي هرك نقل قاضية ها أذكر الله أبوه جع حمر مني لا تحاول جع حمر أي نيك هذا هو على سيا أنا أنا أولي أولي ما أنا ونمك جع قلبك أولي هذا بدي كرولي أي قصة نمك نيك سمك أولي ولد ولد ما كذك سلام وراجي رواية نكبر من بين هذا ما يسوق أحسن أنا قولي لي دوره سكوب ديرين سكوب أحسن أنا شيء يعني شيء ولي سكوب إيماني شيء أنا حتى أكيد أنا عمر محمد وطن كان جوكتا حتى أنا جا هو جاوي صح أنا قول حالة ثم أنا يجني سبب ما لي سعاتهم ما لي سر لا سعات ما ولا سعام بحاجة له لما كنا وحي ساي هديني وحلا شيء هايو وراه هو هاي نيكاس هو تلقى ويجيشو لقناته الشباب مركا ايدون لقناته الشن اني لاردو عمال لما لاردو هاوهي وحو عبر محمد تحت هذا فول حمقوك لنا يواهي تنك وش هذا هنا وحوهي نيكي قدم بين ولدين مجلو عبر محمد نيكس وكي ما وحمقوان بيلرين وحنا اسمشيوي الساعة لصعت أضياشين أم أضياش الدقنك وحل أضياش الدقنك ما هو فرقلين تان للي هاي حبنا اللي بحيئيو ما حا قصبة ومركة ما دي أضياشو با أي أقلين أرنتان أما طو أما قرابة دقات شيء يسو أي دي ديين نمانك هاتف سامي عانولا هاي مد ديبين ومانا ديبين دونا أنا أيري بيكون يرتاي شيرت هاتف حمد ديش هاتف مرتينا أيوه من هذا لقوم على عادي أن من كان وحيدا معن إن هذا كبت هيان لأن ليش هذا بيجي أريد أنا أريد ليش هذا أنا ما ليش ماشي كم وقتا ليش هو يسوي تعود وحيد يقول ناس أنا جب ما نبهل ما نبهل دونه أنا جل وحان كل سنة يعني أي وصل فيها أرنتا ما كله هذا الشين رئيسار حس على غير ما دام أو أرمها حلنت واسق وجوه هلكا هدي أد معناها جفدي النكرة. يفهم النكرة مرسوم يع. ما يهد معناها فرع لص أهان. فرع لص حواي وهاي وعاق شو هدي لما يتبرح من لما يورد الثان لما يتبرح من لقى اللي اللي هناك لقى اللي حاق شو هدي. اللي هدي معناها حبض أي هدي نكسو أدسا شيريست. لحدي مركا حفظ لك واضح هنا شدح شدح انا عبر عينا غاز شدح انا عبر محمدا غاز محبط دي هالكي قد مركا هدي سدح ايه سدح اللي اوكا لقاتي حفظ دي هالبحيني هالكي قد يتاي كتب وحي عبر محمدا ياتي محاد هاد تلاء اسو جيدين ايسا قد حالين تقلافات قد يجمع ملصمين تقل مدوك إيه نمان وده عشان دقن كديجانة تقل مدوك. وعند شيء جيرين يا
way dadba xildhibaanada iyo gudoomiyaha degmada la intaba waxay ku doodayaan maadaama la isku heesto aad ka heshii weyseen intii ay la isku diriri lahaa in walaalahood lagu sharfo intaas ayaga micnaha ay leeyihiin ayagu weriya horta waxaan kuu sheegaa gobolka galbeedida la yiraahdaa gudoomiye degmana ma xukumo xildhibaan xamarka yimidna ma xukumo annaga waxaanaa reer galbeedid gudoodna anaa odami joogay reerka u joogay waa aniga aniguna waxaan bixiyey ma jira wax ku diray oo aan ku heshiisii waayeena ma jira haddana waxaan ballan qaadayaa ayagu inuu ku heshiisiiyo oo wanaag ay ku dhamaato waa kaaga mahadcelinaynaa waqtiga sharafta laadna siisay aad iyo aad aan kugaga mahadcelinaynaa Cornele adaan mudan guud ahaan barnaamijkeenni bandhigga oo aad ka daawanayseen Daniel TV waa naga inta ciddu mar kale sigana waxa ay dib uga baran kartaa amba ka daawan kartaa bejijka aynu ku leenahay internetka tan iyo barnaamijkan xiga intaan kulmi doono Britole waa baahdi barnaamijkooda la sidaas iyo nabadgelyo.